wiilkan asoo ka yimid dugsi galabtii ayaa wuxuu soo dhexgalay ciyaal isdhagaxyeenay. dhacdadii meesha ka dhacday ayaa niman askar oo meesha maray xabaday fureen. xabadii ugu horeysay wiilkan wadnaha ka qabsatay, isla markiiba nafta dhulka lama dhicin. dhalinyarada Soomaaliyeed oo indhaha u ah bulshada waxaa xilli walba siyaabo kala duwan magaalada Muqdisho ugu dila ee qof ku libisan dareeska ciidanka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasi oo u dila bilaa sabab. sheekadan maanta ka hadlayo waa mid aad u xanuun badan. waa Cabdimaalik Macalin Cali oo ahaa arday wax ka bartay dugsiyada ku yaala magaalada Muqdisho, dhameeyayna dugsigiisii sare, isla markaana shalay galabkii isaga oo kasoo baxay waxbarashadiisa uu dil u geystay qof ku libisan dareeska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. waxa uu la kulmay ciyaal isturiyeynaya, isaga oo dhex maraya ayaa mid ka mid ah askar ee goobtaasi ku sugnayd waxa ay fureen rasaas. rasaastaasi ayaa Cabdimaalik uu sababsaday inuu ku geeriyoodo. dabcan Cabdimaalik ayaa kasoo jeedo qoys aad u danyar, hooyadiis ayaa kol hore dhimatay, aabihiis oo ah macalin xaafadan si aad looga yaqaano waxa uu dhabarka u xirtay korriimadiisa. markii uu indhaha u ahaa islamarkaana filayay in rajadii iyo koritaankii uu wiilkiisa ku soo dadaalay maanta uu ku nasan doono, waxaa si sharci daraha u dilay qof ku libisan dareeska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. walaalkiis Cabdiraxmaan Macalin Cali oo Shabeelle la hadlay ayaa si dareen la u hadlay waxa uuna yiri. walaalkii waa daad iga yareed uu ahaa, macnaha 4 sano ka weynaa, waa mid zaaid iga yaraa. gacan dowladdu ku baxay askari qarnaad dilay, wuxuuna galabsanin aan lagu dilay. waa dareemi kartaa qof haddii mar uu walaalkiisa uu dhinto waxa uu dareemayo, lama filaan bay u noqotay. Cabdimaalik wuxuu ahaa wiilasheena midka noogu yar. sanadkii hadda la soo dhaafay wuxuu dhameeyey iskuul, jaamacad isku sii diyaarinayay. kaliya wuxuu ahaa canug dadaal badan, laakiin gacan ka xaq daran aad dishay. eheladiisa oo si kulul uga hadlay arrinkan oo Shabeelle la hadlay ayaa waxa ay madaxda dowladda Soomaaliya ka codsadeen in wiilkooda si degdeg ah uu cadaalad ku helo. waxa ayna codsadeen in dhalinyarada Soomaaliyeed lagu soo tiriyo tacbeelay aanan si bilaa micno ah aanan loo dilin. waxay wax u dhaceen wiilkan asoo ka yimid dugsi galabtii ayaa wuxuu soo dhexgalay ciyaal isdhagaxyeenay. dhacdadii meesha ka dhacday ayaa niman askar oo meesha maray xabaday fureen. xabadii ugu horeysay wiilkan wadnaha ka qabsatay, isla markiiba nafta dhulka lama dhicin. wiil rabay oo saaxiibkiisa oo meesha ka agdhowaa inuu caawiyo oo wiilka inuu qaado, xabad kale looga dhufto lugta. sidaasay wax u dhaceen. wiilkan kuma jirin ciyaalka dhagax tuuraya meeshuu maray. dhacdada dhagax oo ciyaalka isturiyeenaa soo dhexgalay, nin oo lagu yaqiina ma ahayn dagaal iyo dhagax tuur xaafadda dhan waa la yaqaan, dhalinyaradu waa wareysan kartaan. marka nin shaqo ku lahaa arrintaas ma ahayn, si kasta oo xaq daraa loo dilay oo sharci dara ah. marka dowladda waxaan ka codsanaynaa iyo degmada iyo maamulka gobolka iyo kulli wax oo dhan ilaa federaalka in cadaalad aan u helno wiilkeen oo lagu dilay sida xaq darada. Cabdimaalik Macalin Cali Maxamed, wiil oo hadda dugsi sare ka baxay oo hami mataqaanaa mustaqbal lahaa inuu jaamacad gal rabay, oo reerkiisa ay ku tashanayeen ninkii oo biri wax tari lahaa inuu noqdo, oo dadkii bulshada indhaha u ah dhalinyarada mustaqbalka lahayd waxbaratay, ayaa maalin walba la beegsanayaa. oo niman askar oo dowladda ka tirsan ma naqaan annaga meelay ka tirsan yihiin, ayaa maalin walba dhalinyarada laaya wiilka. marka waxaan ka codsanaynaa maamulka degmada, kan gobolka, booliska iyo kulli in cadaalad aan u helno wiilkeenna. waxaan caddaynayaa ninka wiilkaa la yidhahdo Cabdimaalik Macalin Cali Maxamed, oo ahaa wiil qiimo leh oo waalidkii annagoo dhan meel dheer naga joogay, inuu si aan arxandaryo ah oo munaasabeen uu ku dhintay, isagoo hadda maanta aan rajaynaynay hadda sanadkan jaamacaddii sanadii hore kuu ka baxay buu ahaa, jaamacadda hadda bilaabay. haddana aanu ku ogeyn wax dhibaato aanu ku ogeyn haba yaraatee, oo aafadii uu ku dhashay jooga, guriga ku dhashay jooga, eridiisii bannaankiisii jooga, yaa si arxandare loo dilay oo kayrulmas-uula. haddii qofku bini aadan weeye wax laga dareemo sian arka dowli iyo nidaamku arki jirnay, waa in qofka la qabto oo lala sheego hadduu falgaraso ku jirin in le dhibkiisa hadii wax lagu haya, haddii kalena waxba lagu hayn in bilaash lagu dilin. marka annagu waxaan cadaaladdarri baan tirsanaynaa siba gaar ahaan xaafadda, waxaana ka dirsanaynaa maamulka Soomaali jooga. xaafadda qoyskan ay degan yihiin waa Foorilow oo ka tirsan degmada Dharkanley ee gobolkani Banaadir.
dabcan dilka wiilkan ayaa dhalinyaradii odayaashii iyo sidoo kale cid walba oo xaafadan degan waxa ay ku noqotay mid argagaxa. Ehelada iyo qoyska wiilkan ayaa waxay cadaalad ka sugi doonaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya in si degdeg ah wiilkooda ay cadaalad uga helaan isla markaana ay soo qabtaan ama gacanta ay ku soo dhigaan cidii ka dambeysay ee tiirkana la soo taago. Safiye Ismaan Cabdulle, telefishinka Shabeelle, Muqdisho. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha.